وريادة سومالي لأن يا جرونك هرجي سيستاد يوم أنت كده فرتي ترتن عيارة صاحبتي نمو أو ده حين دونا وزارة هي هاي ده الدولة ده قرن كشمريادة سومالي لأن شغالها كهول قلا ترتن كان فريتان كيسي يا واحد جوبتو كها وقص وغيب قلي حنا كمدة جرها وزيرة ده قاسم ياش جود إيه هاي ده هي وزارة ده ترتن كان كغيب قلي يا يصير كله برا سابك قبل كامرودي تاح وغوري واحا هالكاسي هذا اللي قتشي ديا قاسميها قودة وزارة دردان يرادا يعيارها كمريادة سومالي لان مدانة عبد الرشيد عيديد ياسين يصيدو كلي قدوم يكو حيقينكا حليلكا كوبادة عاقت السومالي لان مدانة خدر جيلال وعينا كوار من اطارتان كان يصيدو كلي كوحاها كغيب قلي يتردو دا شرفو بينو تاي واتارتان كيوغوه الرييي اي نقابلو ان شاء الله واحد رجيرينا انو نقضو تارتان sanna dalba qabsooma ee waxa uu bilaabi doonaa tartanka kubadda sabtida ah waxaana la ciyaari doonaa laba cisho oo kala ah maalinta sabtida ah iyo maalinta axada ah maadaama ay shaqaaluhu hawlahooda kala ku mashquulsan yihiin maalinta kasta waxa dhici doonta lix ciyaarood insha Allah bismillaahil kariim tartanka waxa uu qorsheysan yahay inuu ku dhamaado laba bilood hadii la ilaa ujeedada tartanka ayaa waxay tahay inaynu muujino dhalinyarada aadka u badan ee shaqaalaha dawladda ka midka ah in ay jirkooda iyo maskaxdooduba wada socdaan oo ay fayo yihiin oo aanay ahayn kuwa jirka ka daalay oo maskaxdana ka daalay arrinta labaad waxay tahay isdhexgal ay nooga jeednaa in ay hay'adaha dawladdu iyaguna ay shaqaalahoodu isku bartaan sida ka muuqata maantaba waxa aad iyo aad isu arkay dhalinyaro badan oo isku xaafada oo ama asxaab ah ama jaamacada ka soo wada baxay oo hay'ada kala duwan maanta u kala ciyaari doona insha Allah bismillaahil kariim ka xiriirahan anagu waxaan leenahay fulinta iyo qabashada tartankan kulli tartanka waxa lagu qaban doonaa garoonka Cali Garle jadwalkiisa iyo maalihiisana waa la isku gudbi doonaa dhammaan institutionada dawladda qaabkay ciyaar kasta u dhacayso iyo xilliga ay dhacayso garoonkuna waa Cali Garle insha Allah sharciga lagu maamulayaana waa sharciga xilinta kubadda cagta Soomaaliland u qoran ee institutionada loogu talagalay dawladda insha Allah kulli wax ka mamnuuca uu idaan beero lahay inay ciyaarto ayaa ka mamnuuca dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyay gaasimaha guud ee tacliinta sare ee Soomaaliland oo ku hadlay xubnaha gaasimayaasha guud ee ka soo qayb galay kulankaasi presidentka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalintiin Baro wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdi Xakiin Saciid Muuse Bustaale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda qoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxayna dhamaantooda ka warameen tartanka iyo muhiimadiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee soo qaban qaabisay kulankan maanta lagu iba furayo halkan ee ah muxuu ahaa in ay shaqaalaha dawladdu naadiyadoodu ay ciyaartii qaranka ama kubadda cagta ay maanta ka qaybgeli doonaan oo ay u bilaabi doonaan waxa kaloon halkan uga sii mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna abaabulkeeda qayb ka lahaa dhiirigelin wanaagsan shirkii caafimaad qabay maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa inaanu dhaqdhaqaaq samayno inaan iska fadhiyuno waa loo baahan yahay ciyaaruhu dawooyin badan bay leeyihiin daroogoo dhan bay ka dawan yihiin caas iyo wahabkoo dhan bay ka dawan yihiin wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalahana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay haddaad xasuustay shaqaalahaaga bal mar garoonka laysugu keeno waxaan rajaynayaa in koobkaasi uu keeni doono isdhexgal shaqaalaha qaranka uu keeni doono runtii in horumarka higsiga ee aynu wadno uu qayb ka ahaan doono shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta hawl maalmeedka runtii qaranka aynu hayno marka in la tayeeyo oo laga warhayo dhinaca tababaradooda dhinaca tayayntooda runtii tanina waa mid raacda oo ka mid ah inaynu runtii dhiirigelinno in shaqaale weynuhu ay isugu yimaadaan kubadda cagta oo ay wada ciyaaraan wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii runtii wasaaraddani ay ama agaasimaha guud iyo wasiirka cusub ay joogeen waxaan arkay tabab ciyaaro badan ay qabanayaan oo horumara oo dhalinyarada ay ku jeheynayaan baan arkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa lagu hambalyeynayaa
dadaalka ay ku jiraan oo ay ka tarjumaysay sidoo kale isdhexgalka iyo soo saarista haldoor cusub oo shaqaalaha dowladda ah oo kubadda ciyaara. waxaan kaloo ruuxa maryanayaa hay-adda shaqaalaha oo maanta halkan iyaduna joogta agaasibi guud joogo. waxaa isagu si rasmi ah u daafuray kulankaasi oo halkaasi hadalka jeediyey wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi. wax kasta oo horumar ah lagu tartamo waxay kor u qaadaysaa tayada waxa weeyaan qaranka ee hay-adaha kala duwan ee uu leeyahay. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta kasoo qaybgashay halkan joogta. waxa weeyaan in la tayeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba in la tayeeyo dhammaanba ciyaaraha. waana la qabaa cabdikariin xinif in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumad ahaanba aynu tixgelinno dhammaanba ciyaaraha. waa saaxiib cabdigoole iyo cabdi cumar jibril, telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland.